الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم شعب كسومير دمانتي ميلك سو جوكتان كو داوانا يأي كو هاد يهور تاقنبا والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تان غوه الرئيس وحان ربا لبا قضب ومهيم اينا شعب كو سو جيديو قضب كي غوه الرئي اون ربا اينا كهال وحيتهي sharci hindiseedkii sharcigii siyaasada politikaalkii ee wada gaarin ee dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee inoo soo gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka wuxuu sii ku soo gudbiyay iyo madaxweynayaasha ayaa saakal isku la keenay baarlamaanka oo 26ka bisha September ah ee go'aankii ka soo baxay baarlamaanku wuxuu ahaa inay asxiyaan wax kale u yaala ma lahayn wax badan baa la yiri baarlamaanka ayaa hortaagan in wax la qabto soomaaliya waxaanu cadeynayaa baarlamaanka soomaaliya inuu u taagan yahay labada aqalba sidii waddankan heekalkiisu u istaagi lahaa sida ummada horumar u gaari lahayd uma hortaagna in nin walbaba kursiga ku fadhiisado ku soo laaban lahaa isku jangiyo taasi waa mid waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynayaasha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka talaansulkii weynaa oo uu sameeyey ummadda soomaaliya isagoo hamigiisu ahaa in qof iyo cod la galo balse u tanaasulay markii ay muddo badan soo fadhiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay maan leenahay shacabka soomaalida wuu ku arkayaa sida dowladnimada leh sida wadaniyadda leh ood uga shaqaysay ood ugu tanaashushay waddankaaga waddankaagana wuxuu u baahan yahay waa sacrifice kaasoo kaleeta inaad u samaysid waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay soomaaliyana waa ku ogt way ku haysaa abaalkaas midda labaadan raba inaan ka hadlo waxay tahay waxaan cambaaraynaynaa cod deer iyo mid gaabad iyo mid ku soo jeedinaya in dhibaatada ay ku hayso dowladda Kenya oon xuduudaha nahay xuduudda ilaahay nimakiyay hal meel ilaahay hal meel lagu geliyay inay ciidamadoodu ay ku bartaan xabadaha sida loo rido iyo sida boboyinka loo rido gobolka gedo oo shabaax ay u noqoto gobolka gedo sida xabada loo riday ay u noqotay waxaan baaraynaynaa falalka soo noqday ay ku sameynayaan ummadda soomaalida ee degan xuduudka dalka Kenya waxaad ogtihiin ummadda soomaalida ogto ka dharagsan tahay in dhacdadii ugu dambeysay iyada ka dhacday oo 30 kilometer u jirta magaalada Ceelwaaq dhamaasay Ceelwaaq dhexeeda ku taala in wiil iyo aabihiis iyo laba nin oo kale taqaxaysteen ninna dileen saddexdii kana tala tageen laba beri ka bacdina ay soo dhigeen meydadkoodii kuwa ay la tageen dariiqa bilaa shuruud la-aan waxay ku dileen lama yaqaano waxay u noqotay meel shabaaxa oo si wax loogu dilo waxay waxaad ogtihiin saakay oo 26 ay tahay in magaalada Balxaawo oo ay ka bannaan baxayaan dadweynihii deegaanka oo ka careysa falka arxan darada ah oo gumaadka ahaa ee ay sameysay dowladda Kenya in xuduudkii iyagoo ku mudaharaadaya ay xabad la dhaceen dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay in Mandera xabad loogu soo rido lagu laayay waxaad ogtihiin in Soomaaliya iyo hoggaanka madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliya uu ku baaqay inaanan wax dhaqdhaqaaq ah laga sameyn karin oo aanan dhibaato lagu sameyn karin Kenya oo uu xakameynayo ummadiisina xakameynayo waxaan dowladda u soo jeedinayaa dowladda sharafta leh karaamada leh dadku waa taalin waa dhibaatoodin gumaadkiina wali waa socdaa waxaan leeyahay gumaadkii wuu socdaa dowlad weyn wax ka qabata waa in falcelin degdeg laga sameeyaa shacabka iyo deegaanka jubooyinka gaar ahaan geeda waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan inta dowladdoodu ay u soo gudbinayso awaamiirta kuna shaqeeyaan tusaalaha iyo talabixinta uu idii soo gudbin doonto xukuumadiina iyo madaxweynihii jamhuuriyadda waxaan aad ugu kalsoonahay in hoggaanka dalka iyagu wax badan ka qaban doono siyaasad ahaan
بولسي أهان إيو عقلي أهان با وحي كلو قدبون ودا كان كلو قدبون وحان ليا هاي كينيا داد كايوغو ماها داد لغو بارتو وحبادها لغو بارتو كينيا وحان ليا هاي سوماليا واتقانين سوماليا ماها داد كا تقانين وصفعو تقانين وي كتشوغا ديباتاد أنوغو هاي سان سيسن جوا أن ويوين جوا سانا مين كمان بيا ويوين جوا أن مين ويوين جوا سانا واجا كوبيغا واتو رزاسي واجا كوبيغا واتو رزاسي حاليا هاي دولة فدرال كان ليا هاي دولة فدرال كان حاليا هاي أرنتان وحكا قفت وحان باقدة ردريا رزول زارها عصب الرابلي ينو أرن كاسي وفيرا قارو ياشو وحان شعبك الصومالي دو باقيا أركا وحا لغو الصوميني خوري وحان نو الصومر إن لي راهدو أنتينوين كي هرمود وا شباب جيلي وا شباب أرقي وا شباب خوري نو الصومرت حدن وحا أركا سانتي داتك مدح لها قراعو جيس كرت للاهد حدن لسوق القلو لكيانو أرقا قحسني ماذا لبا تدي كوهي سكيني ودن كاكا ديسو مقا عيقو والسلدان magacaygu waa seerar isku si ayaan u hadalaa isku sina waan u libisnaa isku midna waanu nahay anigu waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo urma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir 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 هذا او هدالين مالنت اوردن كو هدل 2500 شيلين كسوماري لانا اما بابش اوردن كو هدل $5 كليا سامتل شركه دد دوينها